بسم الله الرحمن الرحيم كلنا تبعنا ونكسن دا وديا شقيمة هي قدرين تمضنا ومن دا مسلمين تعمل كستو أي جوغان وحالوغو بشارين اياه إن مساجد كي وقوينا اي قبل كان من السوطة إلا هذا وكوية لولي بابرتماها مقالة منيابلس أو مسجد كاسو مقع عيسى الله إلا نور الإيمان موسك وحونا كوية لا وددا بارك إيو 22 واسبتالة ودوية هاي مولكس 24 ودوية هاي وفرانكلين ودوية هاي ومسجد كوية لا برتماها مقالة منيابلس وحونا كودة قيني هاي جامعة دا سان ماري يونيفرسيتي هذا بقى مود المسلمين تاعه ملك استوى الجوعان وحلوه بشارين يا إن فريتان كي مساجد كهذا أنا جو أنتاجن هاي بمان مود المسلمين تاعه مل والبا الجوعان هذا بقى مالين تاع لفوري دونا جران أبن كلا سمين دونا بيشان أنا كجيرنا وسقالي طبعا كذا وبالبر كيسن الرمضان ومالين سبتية ومود المسلمين تاعه وحلوه جيسين يا إن هالكان أفر أصوات دونتان سي أيقاس وقاب جران فريتان كا مساجد كويلا برتمها مقالدة من يابلس ومقع عيسى الله إلى مسجد نور الإيمان موسك سيدا أد إذن موقضة داد بدن أيا رنتي إسويدية بلين كاني مركي وددا بارك أي مران وحي لهان بلين كاني محوكو سابسنا مانتا وحانو لح تاغان هاي بلين كي قروح دبنا أد كارك جرتين أد جرتين غاربا لغا يابا إنو إلى هذا وحوكو فعنا بلين كاني ومساجد مانتا قعانت مسلمين تا أيو صوغلي وانا لقتاي مسجدك وانا نغا اسكالي الحمد لله وحلوغو فرحو هدبا مالنتاسي سبتي دا وبشر انا كوجينو 19 كده هموغانين ان اد افركاغا هلكاد اوسو اديد سي اد مساجدكي اد او ارغتيد وحنا لا بلاابايا فريتانكا وا غلب نيمو وا 4 صلاه عصر انتان لا غارين iyo ila en afurki oo dhan ayaa ma taqaana muhaadarooyin iyo waxyaalo fada badan ayaa leedin soo bandhigi doona aad ka arki doontaan hadaba hadii ay bayraado barkina ciil loo maqaba wadada iyo waliba masajidka wuxuu leeyahay barkin aad weyn oo waliba sida hadda aad ugu jeedaan kaamirada dadka islaamka oo saaminta oo dhan oo amaan maqlahayaan amaana daawanahay waxa leenahay assalaamu alaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh ramadaan kariim halkan aan joogna waa masajid cusub oo ku soo biiray masajida si dhigan Minneapolis furitaankii weyna oo aan ugu baaqayno dadka islaamka oo ku nool gobolkan Minnesota ama gobolada kale ee America ama North America ama caalamka islaamka waxaan ogeysiinayna furitaankii weynaa iyo xafladdi inay noqon doonaan maalinta sabtiga oo bisha July ay ku beegantay 19ka marka waxaan leenahay muslimiinta dhan ugu baaqayna ka soo qaybgal wanaagsan assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh dhamaan akhyaarta sharafta leh ee hawada laga socota waxaan leenahay ramadaan kariim allah naga wada aqbalo adinkii anakaba waxaan in kala hadso hadlaynaa masjidka weyn ee dhawaan laga dhisay gobolka Minnesota oo muddo sanad ka badan shaqadiisu socotay sida culimadu iga horeysay inay sheegeen masjidka howshiisa waa soo gaban gabowday furitaankii baa la joogaa waqtigaas la inay sheegay oo ku beegan bishaan aan ku jirno 19keeda bisha ma taqaana July 19keeda kasoo qaybgal gano aysan baan leeyahay waxaan rajaynaynaa culimo badan oo kala duwan inay gobolada Mareykanka iyo meelo kale noogu imaan doonaan hadii dhowr qofood aan ka sheego culimada noo imaaneysa meeshan awl waxaan la joogaa rag badan oo waaweyn oo culimo ay ka mid yihiin Sharif Maxamuud Sharif Cali iyo Shacab Qadir Haash Cali Shacab Qadir Baajuri waxaan rajaynaynaa inay naga soo qayb galaan culimo ay ka mid yihiin Sheikh Saalax Macallim Sheikh Yuusuf Maxamed Cabdi Sheikh Ahmed Nur Sheikh Yuusuf Sheikh Cabdiwali Sheikh Maxamed Guuleed Sheikh Cabdul Qadir Macallin Aadam Sharif Cabdullaahi Sharif Maxamed Siraad iyo dhamaan culimo kale Sheikhana Sheikh Ahmed Suufi iyo dhamaan culimo kale aad u tiro badan oo aan la soo koobi karin waxaan dadka muslimiinta mar kale ugu bishaareynaynaa inay ka soo qayb galaan oo ku marti gelinaynaa intii akhbaarteenu ay gaarto xafladdaas muhiimka ah ee masaajid guri Ilaahay lagu iftitaaxinayo ee culimo badan ka soo qayb galayaan inay ka faa'iideystaan waxaan rabaa inaan umahad celiyo Ilaahayna u weydiiyo inuu amaal mar weyn ku amaal mariyo dadkii hawshaan u qumay oo u istaagay oo maalkoodi iyo naftoodi iyo juhdigooda galiyay masajidkaas dhaqaalihii galay kuwa ku bixi ahaadeen kuwa cod ku taageeray kuwa jecel oo ku faraxsan kuwa u duceeyay khaasatan dad badan oo axbaab ah oo nagala soo xiriiray Australia iyo Canada iyo Yurubta qayb ka mid ah iyo waliba Kenya ayagoo jecel oo farxad muujinaya waxaan leenahay waxa bixiseena maalinta aakhira shahaada Allah in kaga dhigo sadaqadii jaariyada ahayd ee nabiga nasuubana noo sheegay salaatu rabbi wasalaamu calay oo la aqbalan Allah in kaga dhigo waxaan ku martigelinaynaa cid kasta oo ka soo qayb gali karto oo muslimiinta ah
gudaha haday joogan iyo haday dibadda joogan haday yihiin dad ka qayb qaatay iyo haday yihiin kuwa kala maqan haday yihiin kuwa hadda ugu horeeyso dhamaan waa ku marti gelinayna maalinkaasna laga bilaabo galabkii markay tahay 4ta galabnimo ilaa 4 laga gaaro muhaadaraad kala duwan oo khayr ayaa socodona jumcada ka horeeyso maalinka 18 ay taana culimada martida ayaa masajidka jumcada saliid garay doonta oo hoggaaminaysa oo natujinaysa oo muhaadarno jeedi doona dhamaan marka naftayda tiina waxaan daarmay ilaahay xabsigiisa ramadaanka allah naga wada aqbalo qof kastaana ramadaanku soo mahayo iyo sadaqadu bixinayo tii aakhira uu ilaahay agtiisa ku liibaan lahaa oo subca iyo ruuyo iyo istutus iyo faan laga reebay inuu noqoto ku dadaalo dhamaantii waa mahadsantihiin waxaan kala rabaa inaan mahad celiyo dadka meeriyaha gudbinaya oo akhbaarta iyo masaajidka hawshiisa gudbinaya khaasatan Somali National TV bahada oo inta naga la joogta iyo inta kale taa ayagana aad baan u salaamayaa dhamaantiina waa mahadsantiin sacaygina mashkuur allah ka dhigan leeyahay wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh